ma waxaa tahay qof buuran mise waaa taay qof miisaankiisa hooseyo oo ca mie waxaa taay qofka normal oo halkai laga doonayo culeyska jirkiisa jooga hadaba si aad u ogaatid liiska aad ku jirtid waxa wanaagsan inaad bartid habkaan fudud oo aad ku ogaankarti culeyska jirkaaga adigoo adeegsanayo mobeaaga gacanta misena gurigaaga jooga adaba intaan ugudugelan waxaan si gaara kaga cudsanaa

si shaashadii ay kugu weynaato oo aad u aragtaa calaamadda iskuweerta a haddaba sidee loo xisaabiyaa ama loo ogaadaa culeyska jirkaaga adiga oo moobeelkaaga adeegsanaayo marka hore waa inaad soo ogaataa miisaankaaga ama culeyska jirkaaga sidoo kale waa inaad soo ogaataa dhirirkaaga kolkaad soo ogaatid kadib ayaa xisaabinaynaa tusaale ahaan heblo miisaankeedu ama culeyska jirkeedu waa aa kiilo ama kg idoo kale dhirirkeedna waa adhcwaxaan doonanaa inaan ogaano culeyska jirkeeda sida inay tahay qof buuran amaba ina taay qof caata idoo kale waaan ogaan karnaa inay ku jirto liiska dadka culeyskeedu isku dheeli tiran waxaan u gudagalanaa habka loo xisaabiyo marka hore culeyska jirkeeda oo kiilo aa ayaan qoraysaa deedna waxaauqaybinasaa aldhibic toaaan iyotoooo waxaad taabanaysaa calaamada isku weerta oo aad dhinaceega uga jeedaan deedna waxaa noo soo baxay odhibictiyo xisaabo kaloo la jira mar waliba dhibicda hal xisaab ku xiga ayaad qaadanasa inta kale waa ka tagas hadii tirada kuusoo baxda ama xisaabta kuu soo baxday ee ka yar tahay odhick g ermitriskuweer qofkaas miisaankiisi ugu hooseeya

waa qof buuran ama miisaankiisi uu sareeyo hadda tusaalaha adinsiinaaye waxaa noo soo baxay aaiyo e dhibitoo ayaa noo soo baxay qofkaas maxaa dhihi karnaa marka ma qof miisaankiisa hooseyo ma qof buuranbaa ma normalkiya jawaabta idinka ayaa idinka rabaa xagga hoose ayaa noogu dhaafaysaa sidoo kale isku day inaad xisaabsatid miisaanka jirkaaga